ayaa waxaa jirtay in madaxweynaha ku baaqay in dadkiisa uu gurmad ku sameyn doono oo lacag maaragtay la bixin doono cabaaraha lagu magacaabay. Waqtigii iyada ahayd waa la qoray dadkan haweenka iyo macal raggaba, wax alla wixii kibandadaha soo baqeen gaar ahaa waa laga qoray, kibanda lambar iyo telefoon lambar laga qoray, waa la diray. Haddii la diray sidii yacni waa la diray lagu yiri, haddii maaragtay chiefafka chiefka locationka haddii la dirana ilaa aminkan wax ay lacag usoo dhacdee malaha. Lukumshimada kale oo jiiraanka ee waxay sheegeen in ay lacagihii abaaraha usoo dhaceen. Marka tii xagar dheer meeshay ku maqan tahay ayaan rabnaa dowladda bal inay dabagal ku sameyso si ay ku dhacday in maaragtay lokeshimada kalena in laga helo xagar dheer lokeshinna laga waayo. Arrintaas ayaan cabashadeeda muujinaynaa. Waan si soo qornay warqadii keenaana lahayd, waan geynay chiefka u dhiibnay. Wadadii iid ahayd sidii noolaga qaaday lokeshinihii kale oo dhan lacagta way heleen baa nala leeyahay, annagana wixii waan waynay. Sababtii markaan gadaal usii racnay ilaa had wax sababtii na siiyo waan waynay. Wixii nala qoray ilaa gaal uu noogu soo laamlahay. Waxaan leeyahay haddii uu yahay ninka lasoo doortay B mudanihii kaleo MCA-gi, warniyahu dadkeenu uu qatan yahay. Wuxuu ku qatan yahay ilaa had lama fahmin. War arrimaha uu istaago soo ogaada waxa jiro. Waayo ahaan dadka hadduu qatanaado ma hadda waxaa la taagan waqti, waxaa la taagan yahay maanta nin kasta. Dadkii waa la wada qoray. Haddii la wada qoray dadkii isaga ahaa al-aankan wax la hayo ma jiro. Marka insha allahu tacaala waxaan u sheegayaa wadanaha laga soo doortay meeshan cabdikariin cusmaan rati iyo xasan xanan, waxaan u sheegayaa in maaragtay dadkaas xuquuqtoodii laga dabagalo. Meelihii kale oo deegaanka faafi aan hoosta maaragtaynala yumbis sida jiiraanka anaga yumbis ilaa calinjuq wilmariir kulli way heleen ilaa faafi, annaga maana helin. Aniga kulli dadkii listi oo jifka soo qor dhahan ku jiray qoyskiina soo qorbuu dhahay 80 iyo dhowr ruux baan qoray, waxaan u geeyay jiifka hal qof ee kamayn. Waan weydiinay arrintaa jiifka siday ku dhacday, wuxuu yidhi anigu waan meeshii la geynayay waan geeyay waana diray, waan lista ay dhibteen waan diray. Kulley siday tahay ba lacagta maan helin. Abaaraan nala dhay bir hore xoolihii abaar baa gashay, saanbuunshay balay uraadinaynalo iyo ara waaye dhammaaneen. Abaar baan nilo qola nala saan kibaanda iyo xaanshi iskugu dawadanne, wax ilaahay untoo noo soo bixi malaho. Marka dadka aan dooranay naftiis dacati badan boo nagu hayaa, sidoo baarlamaanka uu weyn yahu abaarihii wax taban jilin la dhahay mooga imaaday malaho, sidoo baan haddaba usugahay.